xafladani oo ahayd mid bilan oo buqraan isla markaana si weyn looga soo shaqeeyey habdhiskeeda dhicitaan ayaa ahayd sanad guuradii labaad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay shirkadda daabacadda casriga ah ee Colorsoon. Waxaana munaasabadan oo lagu qabtay hotel Green Plus ee magaalada Hargeysa ka soo qayb galay maamulka, shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta shirkadda ugu daabacadda wanaagsan shirkadaha daabacadda ka shaqeeya ee Colorsoon, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, qoraayo, abwaano, dhalinyaro, xildhibaano, fanaaniin, cuqaal, waayeel iyo mudan iyo marti sharaf kale. Waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay isla markaana aad ugu mahadnaqay shaqaalaha shirkadda daabacadda casriga ah ee Colorsoon, marti sharafti ka soo qayb gashay sanad guuradani labaad ee shirkadda Colorsoon, isla markaana ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee soo martay shirkaddu iyo marxaladaha ay hadda ku sugan tahay. Maxamed Khadar Daahir, gudoomiyaha shirkadda daabacadda casriga ah ee Colorsoon: waxaan idinku soo dhaweynayaa munaasabadda sanad guurada labaad ee shirkadda. Waa noo farxad, waa noo wanaag, waa noo yididiilo inaanu horumar ka samayno, mar kalena waa noo guul inaanu wadajir ku gaadhno guulaha aanu maanta gaadhnay. Sanadkan aada u hirgalay oo sanadka bugaagtii ugu socodka badnaa, ugu akhriska badnaa ka mid ahaa, waa buuggii dharaara ina soo maray ee uu qoray abwaan qoraa Boobe Yuusuf Ducaale oo caawa madasha inagula sugan. Waxaa ka mid ahaa buuggii uu qoray abwaan Dheeg ee la odhanayay Dhaxal Abwaan, oo isaguna buug hirgalay noqday. Colorsoon waxyaabaha ugu soo kordhisay waddanka waxaa ka mid ah waxyaabaha loo yaqaano security printing, wax la yidhaahdo, waa daabacaadda ku qotonta security-ga oo waddanku aanu horay u lahaan jirin, laakiin maanta aad Colorsoon ka helaysaan. Waxyaabaha kale cajiibka ah ee aanu waddanka ku soo kordhinay waxaa ka mid ah barnaamijyada screen flat-ka loo yaqaano ee adduunka iminka ay u sii guurayaan inay xayeysiiskooda halkaa ku samaystaan. Ha ugu yaraado business card la sameeyo, ha ugu weynaado mashaariicda waaweyn ee aan ka hadlayo sida baasaboorada oo la sameeyo, Colorsoon waa shirkadda keliya ee awoodi karaysa inay baasaboor la tartama baasaboorada adduunyada inay waddankeenna keento, awooddana ay iyadu damaanadeeda qaadayso. Waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay munaasabadani lagu xusayay sanad guurada labaad ee ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay shirkadda daabacadda casriga ah ee Colorsoon, marti sharafti lagu soo martay qaaday xafladani oo isugu jira xildhibaano, agaasimayaal hore iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay ka markhaati kaceen doorka muhiimka ah, weliba lagama maarmaanka ah, ee shirkadda Colorsoon ugu jirto bulshada Soomaaliland, iyagoona mas-uuliyiintani shaqaale weynaha shirkadda Colorsoon iyo maamulkeedaba ugu baaqay inay dadaalka ka sii wadaan halka wanaagsan ay maanta taagan yihiin ama baa marayaan. Shirkaddan Colorsoon waxay kaga duwan tahay sidoo warbixintan ku siiyey Maxamed Khadar. Waxay samaynaysaa adeegyo badan oo ka duwan kuwii ay u adeegi jireen shirkadii ka horreeyay ee daabacaad. Waan ku hambalyeynayaa adeegyadaasi quruxda badan ee warbixintan ku siiyey Maxamed Khadar. Meel kasta iyo maqaal kasta waxay leeyihiin hadalkooda. Waan u mahadnaqayaa mar labaad, waana la qaybsanayaa farxadda tiimka Colorsoon iyo maamulkoodaba xafladda tan caawa ay qabteen sanad guuradoodii labaad ee ugu dabaaldegayaan aasaaskii iyo hirgelintii ganacsigan. Shirkadda waan hambalyeynayaa, shirkadda hoggaankeeda waxaan kula dardaarmayaa inaanay shaqaalaha kula dhaqmin oo keliya inay mushaar siiyaan xafladahan dhiirigelinta ah, abaalmarin bilad iyo shahaade leh, lahaansho la tuso. Buuggaadheegii lasoo bandhigay kasoo kow waxay soo bandhigeen 27-kii Diseembar buuggeygii
iyagu dambeeyay ee dhararayna soo maray halkankii hubaysnaa ee duu xoreynta qaran ee ay ASR horseedka ahayd si wanaagsan way u diyaariyeen hoolka Mansuur Booha in badan oo idin ka midna waa ka soo qayb gashayeen abaalna waan ugu hayaa waan ka mahadcelinayaa waan la sii shaqayn doonaa aad iyo aad baan u bogaadinayaa Colorson shirkaddan runtii daabacaadda oo dhalinyaro reer Soomaaliland ay ku midoobeen oo aan runtii xogogaal u ahaa xilligii aasaaskeedii iyo runtii dariiqii ay soo martay marka hore kamaliga ama shirkadda Colorson ee daabacaadda sanad guuladeedii labaad waxaan leeyahay ilaahay aan barakeeyo shirkaddaas marka hore shirkadda Colorson oo ah shirkad daabacaad ah waxaan filayaa inay tahay service shaqada ay qabataa oo dee fara badan oo ilaa capacity-ga ay leedahay oo mid baasaboor ah laynooga sheekeynayay iminka waxay ka mid tahay shaqooyinka casriga ah ee iminka waddanka saan uga heli karay agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga Soomaaliland deeqa Cabdi Yuusuf ayaa ugu dambeyntii munaasabaddani soo xidhay waxaanay aad ugu mahadnaqday mas-uuliyiinta iyo maamulka shirkadda daabacaadda casriga ah ee Colorson waxaanay agaasimo deeqa xustay inay shirkaddani ka qayb qaadatay shaqaalaysiinta dhalinyarada dalka isla markaana ay ku soo kordhisay dalka ganacsi waxtar u leh bulshada iyo dadka dalka ku dhaqan gaar ahaan dhalinta aad waxaan u mahadcelinayaa maamulka shirkadda Colorson waxaan leeyahay sanado badan oo soo socda noqda kuwii jira ee wada jooga tusaale waxaad u tihiin dhammaan dhalinyarada Soomaaliland ee hanka ku haysa inay waddanka ka tagaan ama meelo kale dhaqaale ka raadsadaan inay ku daydaan maamulka Colorson oo gartay inay dhaqaalahooda iyo fikirkoodaba isugu geeyaan inay hal shirkad sameeyaan isla markaana shaqaabo u sameeyaan dhalinyar badan oo reer Soomaaliland oo aan dalkooda been ooga bixin waxaa daba socda in annaga laftarkeena inaanu noqono customeriska Colorson maadaama aanu gacanta ku hayno resourceka noo dhiibtay oo iyaga laftarkoodu mar walba aan ka maarmayn in wax la daawaco la xayeysiiyo bulshadana loo soo bandhiga adeegyada xukuumadda u hayso shacbiga iyagaa doontay taana waxaanu ka balan qaadanaya wasaaradaha inaanu ka mid noqono customeriska Colorson waxaa ugu dambeyntii halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey badiba shaqaalaweynaha ka shaqeeya shirkadda daabacaadda casriga ee Colorson kuwaasoo lagu abaal doorkii muhiimka ah isla markaana muuqday ay ka qaateen guulaha istaba jooga ee shirkaddu gaadhay. Axmed Daahir Nuux, Nasabka, Star TV, Hargeysa.